hablaha yar yar ee magaranaysa ay de xanuun ka xidhay kaanoolahooda de waxa galay muxuu yahay marka arimahan istimaaciga horti sideedaba waa khald in lagaga hadlo een sanatan in qanja xanuun ama gaastiri ka xidhatay een kaanoolaha tee kaanoolaheeda in wax laga sheego leeda waxba ku haya de niyo arinkaas aanu man garan moqto jeediisa man garan waxaan yara wanaagsan marka aad in de warbaahin aad ka hadlayso wajiga horta waa baasaboor marka saadigo leey before iyo after mode qeyla dhan waa waray lagu saaray mode marka sideedaba qofku markuu qof weyn yahay rag iyo dumar ku doonaba hooyada maanta waxa weeyaan buuxisay booskii hooyo iyo booskii aabbad ee masarifto haysato ee wax weyn duruufu ku xeeran yihiin oo xilligaad ogtahay u kala haysan masarifteeda iyo caruurteeda in dibiro loola yimaado oo lagu daaca dibiro oo la yiraahdo waxa sena weydiisato waxa isiiyebay tiri bariyada suuqa miidiyaha waxa ku jirtay hadalhayn fara badan oo ka dhaxlaatay haweenkii ragga taasi oo haween waaweyn ay dhalinyaradii u soo gudbinayaan hadal aan munaasib ahayn sida qof ka noolay ku xidhan oo kala dhibaatooyinka ku sababay qofkaas laga yaabo inuu xanuun ahaanba ugu xidhay qofna dee ma jeclaa inuu iska xidha kaanooliyada waxyaabaha xanuunada amaba lagu qaato injection penicillinka ma qaybtan la dhahay daweynka lagu qaato bal adiga si naxariis lahaan xasan si naxariis lahaan maxaa kaaga baxay horta niyo guud ahaan waxa la yiraa maxay tahay arrimaha istimaaciga ah niyo naag ka dhexeeyaan baba dareenka qof ilaahay ku abuuray horta in miidiyaha laga sheegaa sideedaba ma haboona waxyaabahaasna dhaqan ahaan umaynan lahayn dhaqan laakiin imka waa wax nagu soo darsay heesaa soomaalida waxaa ku jirtay wuxuu dhiinan yahay diraac iyo dir hore kala wacan adoo doog arkayna lama dega abaareen dadnimada aqoonsoo sidii dumar xishoodo hadalkii la dadi jiray haygu oran dibadda ninkaas wuxuu inantaa ku canaanay heesta ugu tiriyay waan ku jecelahay bay ku tiri moogtay waan ku jecelahay diba maxkamad inanta lagu saaray laakiin arimo istimaaciya inaad adigu suuqa aad keento waxaba laga yaabaa inaad tahay baad sanaadad hadaan nin aad tahayna dahablaaba dhashay carruurbaaba dhashay markaad waxa aad ku hadlaysay ilmahaagii dee miyaad sharafimo u soo jiidan suuqa u maraya haddii aad sodox aad tahayn oo aad waxa ku hadasho talabaad dee inaad hablahan yaryare hablahaynan yaryare hablo horta xanuuno badan baa jira dee qofku waxa weyn coronavirus baa ku dhici kara xumad baa ku dhici karta qanja xanuun horta saddex xun baa loo xidha kaan walaa mowt qofku inuu qanja xanuun ma garanaysa coronavirus iyo xumadaba dee markaan iyow inantan qanja xanuun ambaba gaastiri ka xidhatay kaanoolaha dee kaanoolaheeda in wax laga sheego leeda waxbaa ku haya dee niyo arrinkaas aanu man garan moogta ujeediisa man garan waxaana yaro wanaagsan marka aad de warbaahin aad ka hadlayso wejiga horta waa baasaboor maadaama hadduu wejigu baasaboorayo dadkana waa ku akhrinayaan halkan waxaa joogta dowlad laydhaa komiti ku dhiglayaan waxay ku eegayaan maanta dhiiqaad gasho waxaanad ogaataa qof kasta oo si khaldan usoo gala baraha bulshada deg deg buuga baxa imise qofoo caan ahaabaad garanaysaa in maanta ka baxay junuud aanad garanayn ayuu ilaahay kuu soo dirayaa faarun baa lagaa soo qabanayaayo waxaad arkaysaa adigoo leley before iyo after mode qeyla dhan waa waray lagu saaray mowte marka sideedaba qofku markuu qof weyn yahay rag iyo dumar kuu doonaba ahaado oo waxaa bulsho uu magaranaysaa soo bandhigayo kolle qofa ku wareysana in yaroo fiisa wuu ka heli doonaa laakiin adiga sharaftaada dee waxa weeyaan waa suuqii baa kaa xirmay moogta waxay noqonaysaa deg deg magaalada uga baxan markaa dee waxaan leenahay dee hablahan yar yaree magaranaysaa dee xanuun ka xidhay kaanoolahooda dee waxa galay muxuu yahay marka arrimahan istimaaciga horta sideedaba waa khalad in lagaga hadlo baraha bulshada sidoo kale waxaa jirtay dee maxay tahay dad sheeganaya dee inay daaciyihiin amaba diin faafinaya oo waxyaabo de aan afka la soo mari karin xitaa qofka caamada aan afka la soo mari karin inukuna de afka soo mari karin maana de qof maxalaalna dee wax dee uu afkiisa ama midiya ka sheego ma aha laakiin dee bulshada ogoyada hooyada maanta waxa weeyaan buuxisay booskii hooyo iyo booskii aabbaba ee masaarifto haysato ee wax weyn duruufu ku xeeran yihiin oo xilligaad ogtahay u kala haysan masaarifteeda iyo caruurteeda in dibiro loola yimaado oo lagu daaca dibiro oo la yidhaahdo waxaasena weydiisato waxa isiiyebay tiri arrinkaasi waxa weeyaan in loo quuro hooyo booskii aabiyo hooyo buuxisay
صدح دافتي أولي من أيياء إن ليرا وحاسة سيدته وحاسة نويديسي وحلاي نقفك عينك كو حظايا ميانو كبقين مقعا وشيغي نقف أفكا صومر ميني دولد دي كومي تكوري لياشنا ميشا ويجوغالو ويأيان إن مقعا بلغو بحيبا ومقعي واناسنا داعيهان تميشا لغا سارو مقعا يوكا لغو دكيو أنا وحن لي هاي قف كاستوني أو إن محيط ولا إن هو يدا طرفيسن لبك الشيء أنبا أفهمه أمتنا لي ماد رجع تمركو هذا وحاء وشيعو ما جاء وشيعو مركاو هذا ناني سكر ديو كم تجنا كورا لكما ناسيني واد لكما إم كانوا سو كوري أرين كاسنا أرين في عن حقيقة ما ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عياراها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور غايغا حفيسكا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121